بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم ملك استوديو ذات كتشوك تام ولا ليال آدي آد باردين سلام يا درسي قمانتا أين سوق بين دورنا إن شاء الله تبارك وتعالى وحكو سابسي هاي الحلول الجذرية للفقر حلول أما حلكة جذرية أما قنت يصلك وحكا دوينية يكون سابسا فقرك يبسارد وحقي إنك يددك قارب عشوك صيع على ددك قارب كي يعضاي dadka ay ka yaacayso maxaa xal u ah maxaa lagu daweyn karaa baa in hawsha insha Allah tabaaraka wa ta'ala isleegi doona darsigeenu wuxuu ku saabsanayseen sheegnay walaalayaal xal aynu u keenayno faqriga ama ciwaaska wax la'aanta saboolnimada caayda marka laga waramayo xalkeeda mar waa xulul caam baa loo keenayo adduunyada caalami baa looga fikiraa mar waxa looga fikiraa duwali mar waxa looga fikiraa mantiqi anagu darsigan kooban waxaan ku sheegi doonaa insha Allah ta shakhsiga qofkani daawanaya sidee buu isagu uga bixi karaa shakhsiyantiisa kuwa kalena halkooda lagu dalaaseeyaa taasaynu insha Allah tabaaraka wa ta'ala dul istaagi doona saddex istaraatiijiyadood oo kaliya lagaga baxaa baa leeyahay baynana wa baynakum tanfiid annaga iyo idinkana waxa ino dhaxaya fulinta iyo fulin la'aanta saddex istaraatiijiyadood baynu yar dul istaagi doona insha Allah tabaaraka wa ta'ala kun mashruucan wa kawin mashruucan wa makkin mashruucan wa saddexda darajada darajada koobaad iyo talabaad iyo saddexaad saddexda hadii ilaahay ku waafajiyo oo aad fuliso qadcan waa waxaan marka wax weeye markhaatima doona ama waa waafaqid la waafaqayo xeer kamida xeerarka ilaahay dhulka u dhigay qaanun kamida qawaaniinta ilaahay subxaana wa ta'ala dhulka u dhigay qodobka koobaad waa kun mashruucan adigu mashruuca laga shaqeynayo koobaad noqo inta aanad wax kale aanad gudagelin allah tabaaraka wa ta'ala wuxuu ina baray qofku ilaa isagu isbedelo waliba daakhilkiisu isbedelay aanu khaarijkiisu isbedelay allah jalla jalaaluhu wuxuu inoo sheegay subxaana wa ta'ala in allah laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim qofku naftiisa waxaa ku sugan ilaa uu bedelo ma bedelma daahirkiisu ilaa qofka uu isbedelo baatinkiisu laa shay yataqayaru maa fi lkhaarij xataa yataqayara maa fi daakhil qofka daakhilkiisa iyo qanaacaadkiisu ilaahay isbedelaan oo sida uu waxu arkaya hagaagaan daahirkiisa ama muuqaalkiisa sare ma hagaagi karaan mana toosi karaan sidaa darteed marka koowaad qofku waxaa la doonayaa inuu isagu naftiisa ka bilaabo oo naftiisa uu horumariyo oo naftiisa uu hagaajiyo oo uu kor u qaado waxbarashadeeda iyo fahamkeeda iyo qiyamkeeda akhlaaqiyaadkeeda oo markatiisa hore u hagaajiyo tiisa hadduu hagaajiyo wax kastoo kalena way hagaagayaan tiisaba daryeel ayaa tu kale ku darabay ilaahay soomaalida iyo qofku haddii naftiisiiba uu la ciirciirayo tiisiiba uu qaadi kari laayo naftiisa uu dabdin kari laayahay wax kale ma dabdin karo faman dabada nafsahu fahuwa ligayrihi adbadu qofka naftiisa dabdiya xadeeya ilaaliya xilligay kacayso xilligay toosayso nadaafadeeda casharadeeda duruusteeda qiyamkeega akhlaaqiyaadkeega naftiisa qofka hagaajiya wax kastoo kalena uu hagaajin karaa sidaa waxaa lagu leeyahay istithmaarada adduunka ka socda wax halaaliya waxa guuxaya dhaqaale adduunka ka socda waa shan darajaa la yidhaha shan shay unbay wax ka yimaadaan sideedaba ama ay u kala sarreeyaan ka u soo hooseeya waxaa la yidhaahdaa waa alcumalaat waa lacagaha iyo kala sarifkooda iyo way kala sarsareeyaan istithmaarada maalgashiyadu meelaha lacagaha adduunka ka yimaadaan waa lacagaha sarifkooga iyo lacagaha ka shaqayntooda iyo banking systemka weeyaan darajada kusoo xigta waxa la waa silac waa alaabaha adduunyadu isu dhoofinaysa la kala iibsanayo waa dahabka iyo fidada iyo shidaalka iyo waxyaabaha maryaha iyo kabaha iyo dee waxa aadka u badan ee adduunyadu ay isdhaafsanaysaana waa shayga labaad ee halka istithmaarka iyo maalgashi shayga saddexaad wuxuu noqdaa alcaqaar ama guurtada maguurtooyinka dhulka iyo guryaha iyo waxyaabahaas shayga afraadna waa alistithmaar waa shirkad weyn oo shaqaynaysa inaad gebigeedaba iibsato ama sahmiye waaweyn aad ka iibsato oo hanti badan aad ku yeelato afartaa darajo ka uga sarreeya alistithmaar alkhaamis ka shanaad ee ugu sarreeya waxaa la yidhi waa alistithmaar nafsi waa qofku inuu tiisa maal gashado wey naftiisa maxaa sidaa loo yidhi waxaa laga qiimeeya xagga weynida waa xagga khasaara midba kuu ka khasaare badan yahay buu ka hooseeya waxyaabaha ugu sarreeya ee khasaarahoodu aadka uu yaryahay ama uu naadirka yahay waxaa ka faa'iidooduna aadka u badan tahay labada u sarreeya kamid a caqaaraadkii ma guurtada waxaa ka sii sarreeya isagana istithmaaraadka shirkad weyn oo dhaqaaqda in lagaa siiyo sahmi oo sanad walba ay ku siiso waxaad guryo iyo dee wax badanba ku iibsan karayso waxaa haddaba taana ka sii sarreeya alistithmaaru nafsi siduu uga sii sarreeya
kuwa kale waxa la filayaa baa leeyahay in ama aad wax la seegto ama khasaare yimaado ama dhibaato timaado laakiin naftaada waxaad gelisay waxaad lafahaaga u baratay de waligeed kaga guuri mayso xirfada dad baratay lagu shaqo tago noloshaada intaad nooshay way soconaysaa hadaad barato dentistiga ilkaha dadka sida loogu daweeyo sida caynka yani markay injineer aad noqoto hadaad luqadaha barato waxaad baratay aqoonihi hadii la qaxiyo hadii la jabiyo hadii in hiyaar iyo iqtisaad burbur dhiciyo hadaanu dhicinba waa kula socotaa noosha adigu noosha haya yani waxaas meel gelisay ee naftaada aad gelisayna waa wax nool oo shaqeynaya sidaa darteed ayaaba koobaad waxa uu yahay walaalayaal al-istithmaar an-nafsi istithmaar an-nafsi laba arrimood ama laba istaraatiijiyadood baa kugu saacidaya labada istaraatiijiyadoodna bal hadda aad iyo aad aynu u fahanno maxay baa la isweydiiyey dadku waxaa la yidhi 98% waa faashiliin 2% waa naajixiin 100 qof ead aragta 2 qof baa naajixiina 89 qofna waa faashiliin wey maxay ku dhacday lana annajaaxa yatatallabu juhdan najaaxa iyo guusha waxaa la yidhaha wuxuu u baahan yahay dadaal buu baahan yahay tafkiir buu baahan yahay laba istaraatiijiyadood haddaba ilaali waa badan yihiin istaraatiijiyadu laakiin labada ugu muhiimsan baa soo qaadanaynaa oo naajixiinta iyo faashiliintu ay ku kala gedisan yihiin ta koobaad oo istithmaarkaaga nafsiga aada iyo aadna kuugu caawinaysa waxa weeyaan dadka faashiliinta ahi daa'iman waxay xoogga saaraan laba diirood baa kala jira qofka bani'aadamka wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan wax ka qaban karin dadka faashiliinta bal sheekadooda u fiirso weligood waxay xoogga saaraan fii maa laa yastaiicuuna tagyiira waxaan waxba ka qaban karin dowladda beledka markaa deegaanka afrikadan ku nool lahay qabiilka halkuu ka dhashay ragnimadiisa dumarnimadiisa waxaan waxba isagu tagyiir ku lahayna maaan waxba ka bedeli karin buu habeen iyo maalinba eedaynaya haddii dalku sidaa yahay sidaanaanu noqon lahayn haddii beledku caynka yahay kanaanu noqon lahayn hadday afrika sidan tahay sidaanaanu noqon lahayn hawshaasu weligiiba gobolku kaga dhaca naajixiintuna dadka guulaystaana weligoodba waxay ihtimaamka saaraan focuska saaraan diiradda saaraan waxay wax ka bedeli karayaan aqoontiisa waxbu ka bedeli karaya caafimaadkiisa sixidiisa jismiga jirkiisa waxaas waxbu ka bedeli karaya taa uu wax ka bedeli karayo xoogga saaraa kadibna tii aan waxba ka bedeli karayna si automatically bay u saxanta mawayda aan arkin dal curyaanaa oo lugahaba aan ka kici karayn oo najaax iyo guul gaadha intii u shaqaynaysay bay xoogga saareen marka mar walba waa inaad xoogga saartaa adigu ood ka fikirtaa oo tarkiiskaaga saartaa waxa aad wax ka bedeli karayso ha isku mashquulinin cudurdaar ha ka dhiganin waxa aanad waxba ka bedeli karaynin waa istaraatiijiyad wey istaraatiijiyada labaadood samaynaysa waxa weeyaan oo ay ku kala duwan yihiin qaaliban dadka faashiliinta iyo dadka naajixiinta ah dadka faashiliinta ahi waxay weligood jecel yihiin inay ku hadhaan waxa la yidhahdo daa'iratu lamaan daa'iratu shucuuri bilamaan inay ammaan dareemaan laba goobaa iska soo horjeeda maskaxda qofka bani'aadamka ku salaysan marka waxa qaaliba qofka naftiisu inay iska jeceshaa inay ammaan dareento iyo xasilooni mar walbana qofka bani'aadamka wuxuu ka baqaa khuduurada iyo halista waxaa la doonayaa dadka naajixiinta ahi mar walba dhinaca halistay maraan xagga dareenka marka ay dareemayaan ammaanka iyo iska farfadhigay ka baxaano mar walba marka waxay u dhaqaaqaan halka culayska iyo dhibaatadu taallo taxamulul mas-uuliya ay sameeyaan mas-uuliyad bay xambaaraan inay naftooda iyagu ka mas-uul yihiin bay aaminsan yihiin cid kalena isuma hadlayaan cid kalena ma sugaane lafahooda iyagaa la dabaasha markaasay meel gaadhaan marka waa inaad si deg dega uga baxdaa daa'irata shucuuri bilamaan dareenka aad dareemaysa ammaanka waxaa lalaa safiinada ama doonta ama markabku marka uu badda xeeligeeda taagan yahay dhawakaasoo waa iska wanaagsan yahay laakiin wuxuu kasii wanaagsan yahay oo qiimo ku leeyahay oo qiimihiisa qaaliga uu ku goynayaa waa markuu badaha jeexayo ee uu badaha soconayo qiimo ku leeyahay halista uu gelayo qofka bini'aadamka ahi hadduu cunayo cabayo soo toosayo maqaaxida soo yar fadhiisanayo soo harsanayo haddana soo yar noqonayo habeenkiina tv iska daawanayo noloshiisii kamuu bixin daa'iradii ammaanka kamuu bixin daa'irada ammaanka waa inuu ka baxo suuqa galo alaab iibiyo dhigo uu shaqo tago xoogsado dadka waxbar u socdo u dhaqaaqo weeyaan sidaasaa faa'iidadii ilaahay subxaana watacaala uu u abuurayna uu ku gaadhayaa dadkana wuxu tarayaa isaguna wax tarasanaya markaad afkaartaas iyo istaraatiijiyaadkaas samayso waxaa la samaynayaa oo ta koowaad bayn weli ku jiraa kun mashruucan mahaaraad baad baranaysaa aqoontoodaad kor u qaadaysaa waxbaad luuqadahaad baranaysaa waxaad baranaysaa marka waxa weeye almacrifa almutakhasisa specialist knowledge aqoonta gaarka ah ayaabaad baranaysaa
taas adduunka maanta lagu kala tagay qofku halka uu xooga saaro ayaa wax ku noqonaya marka sidaa naftada uga soo dhalaasho oo ta koobaad oo waajibki Ilaahay kugu lahaa subxaana wa ta'ala iyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga iyo tii naftaadu kugu lahayd dadka soo baxdo thumma darajada labaad waa ibda' mashruucan mashruuc baad bilaabaysaa maxaa loo leeyahay mashruuc bilow iska shaqo tago shaqooyinkaaga dhex fadhi maxaa loo oran waayay waxa loo oran waayay shaqada ama wadiifadu kuma filo qofka inay gaarsiiso darajada al-ghina inuu qofku qof hodan noqdo oo baahida ka baxa ma gaarsiiso wadiifadu ama shaqadu meel uu ka haya qaaliban waa sida qaalibkan ka sheekeynayna inoo ma furaynaga dhulkeena dooda ku saabsan wadiifada iyo shaqadu waa dulli iyo dulli maaha iyo waxa dadku in badan ku murmaan innaga inoo ma furo afrikaan masaakiina baynu nahay shaqada waa dadku lagu hela laakiin qofku markuu helo uu xogo shaqeeya ma aha inuu halkaas uu joogo ma aha waa inuu kor uga socdaa marka bal ka soo qaad hadii sanadkii ay ku soo hareysa bishii 200 doolar haday ku soo harayaan sanadkii ku dhufa 2400 sanad aad ururinaysaa maxay ku qaban karaan 2400 waxa ururin maayaan bal 10 sano ururi 4000 10 sano kadib qiimihii ay lahayd lacagtu 10 sano ka hor ma yeelanayso sidaa darteed waxa lagama maarmaan ah inaad sameyso mashruuc yudiru alayka bil amwal adiga xoolo ku soo galiya oo adiga wax ku soo galiya adigoo ka maqan ama adigoo hurdaba sida kaliya taraaga iyo hodantinimada ama lagu gaari karo qofku cala aqal ilaxwaal inuu qof iska laadaan noqdaana waa sidaas waa inaanu isku hallaynin kaliya shaqada uu gacanta ku hayo ee uu markaas sameeyo tacadudu masaadir dakhli waa fikraddii uu Jack Ma uu ninka milyaneerka ah ee muasis Alibaba uu yidhi kunka ugu horeeya waxaa lagu sameeyaa buri qaxar iyo rafaad milyanka ka dambeeyana waxaa lagu sameeyaa bil aqal wal fikr wal mantiq wal mashaariic in qof maskaxda ka shaqeeyo mashruuc sameeyo deeta mashruucaasina uu wax caayid ku soo celiyo haddana mashruucaasi caayid ku soo celiyo wax ku soo celiyo sidaa dabadeedta uu socdo mashruuca aad sameysay dabcan waa inaad barato marka mashaariicda sida loo bilaabo sida loo sahamiyo aqoon bay leedahay intaad bilaabin ba ka hor intaanad bilaabin ba ka hor sida loo sahamiyo mashruuca sida loo miisaamo waxyalada aqoon iska macruuf oo la yaqaano aafada inaga dayna ugu dhacday waxa weeye qofku uu iska laab kacaya suuqu marayaa waxaasa ku haboon halka hodheel bay ku fiican tahay effort distib soo qaadanaya laba cisho kadibna uu kacaya la istaraatiijiyad bay leedahay intaanad mashruuca bilaabin lagu miisaamo lagu eego mashruucani ma naajix baa ma guuleysanayo mise guuleysan maayo waxyaabahaas waa inaad barato sida mashaariicda loo bilaabo loo idaareeyo loo maamulo sida loo guul loo gaarsiiyo loo marka loo qarxiyo howlaha marka daraasayso ama aad howlaha dhigato waxay noqonaysaa dariiqadii labaad inaad ka gudubto oo adigiyo naftaadi hagaajiyey mashruuc sameeyey aakhirka thumma makkin almashruuc mashruucaaga suuq dabadeeto waa sidee sugnaashihiisu maxaa loo jeedaa sugnaashihiisa waxaa loo jeedaa inaad u maamusho qaabka ugu habboon aad u ilaaliso qaabka ugu fiican sida aad u ilaalinaysaa ilmahaaga sida aad u ilaalinaysaa naftaada mashruuca aad sameysay guuleysteena waa inaad aad iyo aad uga ilaaliso dayaca iyo inuu lumo iyo inuu xumaado iyo inuu marka wax weyn si dhayala uu kaaga burburo waa inaad ka ilaaliso waa inaad ka ilaaliso isdhexyaaca iyo habsanka iyo waxa laaliyo wixii keenaya mashruucaagaas inuu dumo markaad mashruuc dhisto dibadda aad ilaaliso sidii marka ay qoliyahan dhaqaalaha ku takhasusay sheegeen aad noqoto awwalu man yaftah wa aakhiru man yughliq qofka ugu horeeya fura iyo ka ugu dambeeya xira oo daqiiqda dadku aanay u fiirsanin aad u fiirsato oo kun shilin oo kasta ayna minayna dakhala wa minayna kharaj qiyaamaha saa lagu xisaabin doona kun shilin oo kasta hadaa duuda dacaayad ka dhigayso oo leedahay hebel u gacan adag iyo kun shilin oo dhaafo aakhira saa lagu xisaabinaya shilin walba halku ka soo galay halku ku baxay ilaa aad ka jawaabto ilaahay hortiis ka dhaqaaqmaysid marka mashruucaaga marka sidaa u dhisto ed adkayso wuxuu noqonayaa dabeetay tawassuc wuxuu bilaabayaa tawassuc inuu balaadho hadana ku kale hadana ku kale hadana ku kale ilaa aad gaadho marka mansilad ama darajo aad kaga kaaftoonto faqrigii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii aad ku jirtay marka waa inaad saddexda darajo samayso hadii aad doonayso inaad daairatul faqri ka baxdo weliba si marka dhaqsaha aad uga baxdo marka koowaad waa inaad adigu naftaada mashruuc ku qaadato muddo mashruuc aad samayso mashruucaana aad sugto mashruucaana aad sugto waxay noo dhaxaysaa sida hadalka aan ku bilaabay fulin bal fuliyo bal hal sano isdhiso bal hal sano iskriskaaga kor u qaado hal sano kadib waxaan sheegayaa haddii waxba ka weydo dawaaska hadal
dad badan waxay u yaqaanaan marka dhiirigelin la siinayo wax loo sheegayo waxay raadaan bar waxna waa hadalnayo waa hadal adigu ma waxaad doonaysay in lagu istaaro sida furo lagugu rogo sida baabuurtaad u baahnayd miya miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa ilaahay rusushiisa u soo dhiibay ummada dhan lagu bedelay miyaanad sidaa ogeyn miyaanad ogeyn kelmaddu inay tahay waxa rag raga adduunyada wax ka bedelay soo saaray kelima waaxida imaam albukhaari maxaa soo saaray kelmad baa soo saartay maxamed alfaatix sadooda garanaysaan imaam alciraaqi culimada taariikhdooda dib u baadho kelmad baa wax ka bedeshay lagu yidhi iskadaa tobanaan kelmadoodo la ystaba dhigay marka qofka ilaahay wanaag la doono de waxbuu fahansiiyaayo diintuu fahmaayo kelmadda iyo hadalka wanaagsan buu fahmaayo waxaa xun buu ka tagaayo marka waxaa loo baahan yahay quwatulkalima kelmaddu awood badan bay leedahay waa in dhagahaaga aad ku cusho aad qalbigaaga u dhaadhiciso aad dadaal samayso habeeniyo maalin naftaaduna aanay shalay iyo maantu isugu mid noqonin baa la doonayaa insha allahu tabaaraka watacaala waa inaynu fulinno waxyaabaha iyo dardaaranada iyo naseexada ay inooga tageen dadkii khubarada ahaayee tijaabada najaaxa maaliga ah iyo waxyaabaha kaleo dhan soo gaaday khayr badan baan idiin rajaynayaa aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu